الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ريالي تيتل كويسين يا شاه عبد العزيز تيجر بنو غانا الله بركيو وحايسكلم مع الأنس بنو ياسين يا إن شاء الله تعالى أنس أحمد ما مولاه إن الله بركيو رنت تدالك بدن قبح شاوشان كدبنو حايسكلم علوم ماذا ما ملك مسجدك بإذن الله تعالى aan adeegayaashu ma kamid ahay waliba daciif ka biidin ila inta kadib walaal yar arto adiga waan waxa noogu fiiran culimadeena allah barakeeyo kala duwana kalimadaadka quruxda badan ina soo jeediyeen allah nagu anfaciyo macallinkeena macallin harun maanta ku tartamay quraanka oo dhan ayada quraankeedu ku furfurtay ayadii ku furtay ayadii ugu horeysay yaa waani iyo wanaag oo dhan noogu filnayd in hadal quraan yahdi lillati hiya aqwam قرآن كإله وحوله وحيد كهل النية وضم يد عقوته سن مربتين أضغف هناك سن غطه قرآن كبراء وكدغن مربتين الدنيا أن يكون دبك عض هذا الشو قرآن كبراء وكدغن وناق أودن بركة أودن قرآن كاسي كجرته إن أردت أن ترتم إيسا الله بركة يمانتي لبعتني سقال بنهار فريدة قبدي ويلو لي سكوجرة إنت أن كريم ما إيسا نحن كنتني الله بعلم بركة الله سو بالله لحكم ده ودارري وهرن افرتي اللي حبا سو هرتي افرتي اللي حبا علماء الله بركيو شيخ عبد الفتاح يا شيخ عامري شيخ مصطفى امتحان كقادين خاصه افرتي اللي حدي واودا غوليستنا الله بركيو اردي والبا ويلي غبرو نقدبا او ترتن قران اسو ديار غرو سو اخري قران سو دياري امتحان كو اسك نصيب وا غوليستي ما شاء الله كونجراتوليشن جايز بارك الله فيكم مبروك ان شاء الله جزاكم الله خير ayagii inta maqan baruntii way guuleysteen in 29 baas soo hartay mar oo nasiib u yeelatay inay finalka u soo gudbaan shalay yamaantay 29 bisha ramadaan ay ku jirna 1445 iyo 29 oo maanta bisha ramadaan 1445 ee waafaqsan 31 maaj 2024 ayuu tartanku dhacayay walmada sidii idin sheegayna waa tartankii labaad ee Ohio tartamo kale way jireen allah barakeeyo way dugsiyada soo qabsan jireen oo kala duwanaa oo ka horeeyay laakiin hadda aza magacan oo hayo qoran competition last year baan bilownay ilaahay baan waafajiyay alxamdulillah in madaris badan baa kasoo wada qayb gashay masaajid badan baa kasoo qayb gashay si culimadeena nolo fadhiya masaajid kala duwan masjid maas samahad baraka oo kasocdo masjid taqwa oo kasocdo sheekh mustafa iyo shaqaale ay kasocdaan masaajideena kale sheekh abdinaasir iyo sheekh doktor aadam iyo sheekh aftaxi kulli ay kasocdaan مسجد كان ابن تيمية أو نصيب أي شيء إنه هو شرح وستر قريب أرضيدا الله بركة سبحانه وتعالى ما أنت يقف كي جوي يا وحيا بابا أرك العرب ما عجائب القرآن كله يعي ما كي يرضى ذا نود بيس كتر تمية القرآن كودا ما يسترن يشني تبقى جزء أرضيدا قار حتى لاست يير كشادنا دنا سنة قصة نقطتي إمبروف متى إسمائيين حتى على مدى يا معلمين تجارنا يتجويد ك حسب ذلك هرك أمر يا أرضيجا رنتي فرحات بيكو قلنا ليس taasina waa sababihii nagu kalifay in dhiirigelin ardayda u noqdo tartanka inaan bilowno ilaan gobollo badan buu ku jiraa oo Mareykanka waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala sanooyinka soo socda in gobollada kale aan la tartano sida Minnesota iyo Atlanta Georgia iyo Nashville iyo runtii gobollada qaar waa ka wada hadalnay sida hadda Nashville iyo Atlanta Georgia inaan sameyno mid sunna iyo mid faaruq iyo mirtaymiya inaan midow sameyno competition ka madama isku dhownahay oo hal tartan oo qiimo leh oo si qiimo badan oo abaalmarinno inta ka badan lagu bixin wada sameeyna biidin ilaahay taala qorsheedina way socotaa waxyaabaha aan ku farxay waxa kamid ah shaabdu nasir baa wuxuu soo xusuusiyay allah barakeeyo nin taajir oo yimid tanzania haddii tartanka quraanka ay ka dhacayay oo ardayda ka abaalmarin la siiyay haddana 19,000 ugu daraya insha allah way naga soo baxbixi doonaan laakiin wal biya tabartiis maanta saake barqada aan holka hol weegan marna xag us marna xag u socda ayaa waxa ay istaajiyay walaal walaaladeena kamid oo wada taqaanaan wa ustaad mahdi allah barakeeyo ee masjida suur sanaani dhageyso jeebku gacanta galiyay kulli lacag culus buu soo bixiyay wuxuu lacagta waxaan ugu jeegar waxaan ugu tala galaya 1 iyo 2 iyo 3 waxa masjidku siiyay allah barakeeyo anay intaan la wadaay iyo ugu dara kulli waxaan u niyeystay 30 juz number 1 kooda iyo 15 number 1 kiisa iyo 10 number 1 kooda saddexda uu soo hadal qaada allah barakeeyo haqiiqatan sidoo kale waxa jira walaalkeen maxamed abbas jeelani oo wada taqaanaan oo isna every year uu yiri inta awoodi saayir kasta igu qor
halkaas waxaad ka dareemaysaa bulshadeena siday u quraan jeceshahay qiimaha agteena uu qur-aanku kaleeyahay. Maasha allah, waa siyaasigeenni weynaa, waan sheegi karaa laakiin soo ma allah barakey labada kun waxaa noogu deeqay oo shantaas qof ka wada farxiyay hal mar layn ka maray oo ustaadkeenna weyn dee madaxweynenimana uu ku sigtay. Haddana waxba uma jirtaba insha allah mar labaad bu geli doonaa haddii ilaah idmo. Waa ustaad cabdulghani sheekh cali diini insha allahu tacala wuu nala joogay, allah barakeeyo. Siyaasiyiinta waxaan leenahay jirooyinka ka soo baxaanaya starbuksko inay nagala soo qayb galaan muhiim weeye, sida sheekh cabdulghani inay ku daydaan, laakiin kolley baa goron badan baa iska jira, kuma sii dheeraanay waqtigaana haysta raalli ahaada. Runtii gabdhaha allah barakeeyo dumarka waxaa meesha noo qurxiyey macalin Falis, macalin Zahra, macalin Nasra, macalin Xaliimo, macalin Leyla, ma soo koobi karo waxa meesha noo qurxiyey, culimada noo martiqaaday, afurkaad aragteen suxuurta maasha kala bisaaga, allaha barakeeyo. Hooyo la-aan dee waa meel maran, runtii waa ilaahay ajir wada habadayaan kulligood, magacyada kulligood ma soo wada koobi karo. Aabayaashii awlaadna soo koriyey Sheekh Mukhtaar baa mahadceliskaas noo qaabilsanaa, allaha barakeeyo, oo wada maray, allah idin wada barakeeyo hooyooyinkii ka soo wada shaqeeyay hawshan. Keliya anigu waxaan leeyahay haddaan ree ohaayo nahay, guushu waa intaasi in lagu daray. Insha allahu tacaala maanta waxaan maraynaa konton iyo laba ardin inay soo sharxaan. Nakas yar waxaan rajaynaynaa inay laba jibaarmaan oo boqol iyo afar ay soo sharxaan inay qur-aanka tartan galaan. Wuxuu leeyahay waqtiga noo ilaali, waan soo koobayaa biidnillaahi tacaala in arrintan aan ka wada qayb qaadano. Oo masaajiddu lafteeda waxaan ka codsanaynaa anagoo ku hadlay ohaayo qur-aanka petition, suu masjid Ibnu Taymiya oo hadda fariiska jimcaha ugu qabtay maalin dhaweyd, in yeerkii hal jimca ay nasiya Abubakar Sidiiq Westiga, masjid Maas, masjid Abu Hurayra, Ibnu Taymiya, Taqwa, masjid kasta oon leenahay ku yaala Islamic Center oo Sheekh Shacbaan laftiis uu imaam ka yahay, in one daygaas ay ku wada yeelano. Raggan dhalinyarada waxaan ka codsanayaa hawsha ila waday, allaha barakeeyo, Sheekh Cabdallah Maal Cabdallah Cabdi, Maal Mahad dhammaantood, Maal Anas iyo inta kale magacyood aan sheegi karin oo ku wada hoos la maareed, nin walba xer buu sii lahaa, allaha barakeeyo, dadaalkiin allah u barakeeyo, in hawshaas si dhab ay mustaqbalka ula wareegaan. Oo anagu dee waa iska sii caajisaynay, odayaal baa iska sii noqonaynay, ay sii qurxiyaan baynu u baahannahay. Oo English speaker badan meeshan uu soo istaago, daayartu iyagay aad iyo aad u fahmaysaa, allaha barakeeyo subxaana wa tacaala. Intaas kadib dardaarankay ugu dambeeya, da'deena waaweyn rag iyo dumarba anaga lafteena qur-aankan usoo jeedsano, bisha qur-aankana waa lagu jiraa, aynu isku dayno cilmiga dhabta maanta aqoon-yahan haddaan rartaan waa kuwan, allaha barakeeyo. Qofka qur-aanka yaqaanba qof aqoon-yahan ah, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutu lcilm, su-aal lagu yiro weyaan ilahay wuxuu maqraati kacay cilmi qofka qalbigiisa ilahay qur-aan geliyay oo xifdiya oo ku dhaqmay, kaasi aqoon leh. Waxaan kale way soo ku dabasa ma diidayno, laakiin gadaalo bay laynkay soo gelayaan, allah idin barakeeyo laynkaa dheer. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa. Keliya waxaan leeyahay sida aynu u qurxinay xafladii hore last year ahayd oo 25 arday imtixaankii ay galeen, maantana 4 ay noogu soo kordheen, koritaan baa noo muuqanaya. Runtii akhyaarta qaar ila kaftamaysa waxay yiraahdeen culimada iyo lajnada xitaa ku jirta xakiimka ku jirta, allaha barakeena baraarujinaya, ee dhahan uma eka musaabaqadiini mid hadda curdana oo hal sanad koowaad iyo sanad labaad maraysa, bal waa ka sarraysaan. Dhiirigelintaas waa shidaal nalagu shubayo inaan horey usii socono la rabo biidnillaahi tacaala. كل رأوهاي أمانة أسكوا ذلك وبالله التوفيق وجزاكم الله خير والسلام عليكم.